labadii sano ee u dambeysay ayaa buuraha mucjisada ah ee ku yaala duuxa biyo guure oo dhinaca bari 19 kilometir ka xiga magaalada Berbera ayaa waqtigan hadaba waxaa ku sugan dad gaaraya 1000 qof ku dhawaad dadkaasi oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryarba dhamaantoodna waxay halkaas u tageen caafimaad kala duwan goobtan ayaa ah buur dhakadeed waxaana ka soo baxaya biyo kulul oo dhagaxanta hoostooda ka soo burqanaya ama ka soo boodaya biyahaasi ayaana dadkaasi gelayaan oo ay ku dabaalanayaan hadaba saaka ayaa TV-ga caalamiga ah Universal oo goobtaasi booqday waxa uu ugu tagay madaxda gobolka Saaxil oo horkacayo kusimaha barasaabka ahna barasaab ku xigeenka gobolka Qadar Cali Cilmi iyo saraakiil sare oo dawladda ka tirsan oo ay ka mid yihiin xogayaha dawladda hoose sidoo kale wasaaradda diinta iyo qafta iyo sarkaalka dhinaca amniga ugu sareeya gobolka Saaxil waxaanay halkaasii u tageen sidii ay u kormeeri lahaayeen una eegi lahaayeen dadkaasi tirada badan xaaladda kala duwan ee ku sugan yihiin ta caafimaad iyo tanoolaleedba bal hadaba ugu horeyn dadweynahaasi tirada badan ee goobtaasi caafimaadka u doontay ayaan wax ka weydiinay bal goobtan wixii ay ka faa'ideen iyo wixii ay kala kulmeen intaan biyahan galay alxamdulillaah waxaan dareemay xanuunkii aan qabay oo markii hore wada xanuun jiray markaan soconayo waan daali jiray marka buurta waan ka baxay xanuunkii wadnihii buugtahayay calooshii calooshii way arkaysa cad weynigay ilo cadkii oo yaraaday waxaan ka keenay burco islaantu faalatii macaan buu qabtay deemi kuwa ku wanaagsan ilaahay baa mahadda leh dawadan biyaha ilaahay dadkii wuxuu soo dhex mariyey dawa biyahan kula dalay uu ku buuxsay dadkii ama cirq ha ahaato ama kulba aari ha ahaato ama robotis ha ahaato xanuunada ama gaastirgi waxa maartay laabta dacarta ha ahaato uu ku wadalnaa inay magadaranayay saayay jirkii muu jilcay oo wanaagsanaad xanuunka dabarkoo dabarkii waxba kamaan garan laakiin ma garanaysadabcana baayaha goobtaasi ka jira ee dadkan bukaanka ay ka hadleen oo kala duwan sida ay sheegeenna in loo baahan yahay suuliyo meeshaasi laga qodo goob caafimaad oo laga sameeyo iyo weliba bareelayaal dadka lagu qaado maadaama biyahan ay ka soo baxayaan buur dhakadeed ayaan wax ka weydiinay bal sida ay wax uga qaban lahaayeen madaxdii kala duwaneed ee halkaasi maraysay saaka Yasiin Jamcali TV-ga Universal magaalada Berbera Yasiin Jamcali Harwanaag News magaalada Berbera kale waxa weeyaan meeshan markii hore dawo ay koobnada yaro kooban bay imin jiray markii ay dadku bateen ee warbixin badan aan helnay ee tuulooyinka laga yimid bar iyo galbeed ee warbixin aad noo soo gaadhay ayaanu ka fadhi weyn inaan nimaadno aan aragno duruufta iyo nidaamka jira meesha hadda in badan soo indheenay haddana waan soo eegi doonaa waxaan insha Allah taala anagii dawladda hooseba ka qaban doonaa xagga nadaafadda markaa iyo maxay haydeey xagga kale maxay haydeey caafimaadka naftiga iyo saxada ka dawladda hoose ahaan naguma cusba meeshu hore waxaan uga dhisnay hal masaajid iyo biltimeeyo ilaa laba ah oo aan ugu talagalay dadka xil inta dadkan joogaan may joogin waaga mid weeyaan horta biltimeeyada waan seedin doonaa si dadku maaragtay aanay garanaysaa ugu dhalanan dee daacun iyo wax noocaas ama xanuunada kale ee faafa bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi salallahu calayhi wasalam marka hore kormeerka aan maanta u soo baxnay oo ahaa maamulkii gobolka oo dhan iyo maamulkii degmada ciidankii waxay ahayd inaanu xogta dhabta helna halkan biyo kulul dadkan xanuunsanaya ee imanaya sidii caafimaad ilaahay tabaaraka watacaala ha ka siiyey aanay munkaraad noo samayn lahayn oo munkaraadna aanay u dhaceen Yasiin Jamcali Harwanaag News magaalada Berbera